maanta bisha saddexaad ma ay tahay 2024 waxaan u fadhinaa halkan ee kiis baraha bulshada si aad loo bunbuniyay qaabku ahaa iyo sidoo ahaana laga kaxayay marka dad badan ba ka hadlay kiiska oo dadkii ee faamilada ahaaya iyaga runtii wixii cadeyn iyo wixii marqaanti ah laga dhageysan doona bulshada u dhageysan doonta waxa ugu badan la qaadan doona iyaga noqon doona laakiin anigu laba kelmo baan ku darayaa kiiskaas gabadha iyo wiilka kala dacwoonaya 27kii February habeenkeedii bay israaceen habeenkii 27kii uu soo gelayay habeenka guriga wada joogeen sida booliisku u baaray subaxdii waagu goortu bariyeena wiilku waa baxay wuxuu u tagay gabar ay daris yihiin wuxuu ku yiri gabar baan la soo baxay dumashada waa ku soo barayaa gurigu geeyay gabadha haddii uu guriga ugu geeyay gabadhii labadii gabdhood waa iskarteen gabadhii waxay noqotay gabadha kale ina abtideed waxay ku tiri maxaa halkan ku keenay waxay ku tiri gabadhii guriga la keenay ugu jawaabtay waxaan isjecel lahay ninkaan soo raacan isjecel lahayo waan ismihersanaynaa kabacdi inta hadday tiri waxay weydiisay ma ismihersateen waxay u sheegtay inaan weli meher dhicin waxay tiri inta meherku dhacayo annaga nala joogaysa way ka kaxaysay gurigii habeenka maalintaas waa subaxdii 27aad 8:20 iyo 9:20 gabadha kale gurigeedii joogtay labada beri halkaasay joogtay markii laba beri halka ay joogtay kabacdi gabadha waxaa kaxayay aabaheed habeenkii bishu kow ahayd buu aabaheed la wareegay gurigooda u hoyatay subaxdii 1 bisha March waxaa laga dacweeyey kiiskii la geeyey saldhiga Nuursalaad saldhiga Nuursalaad taliyaha saldhiga kiiska lala wadaagay kabacdi jaamac ninka la yiraahdo oo dhalay gabadha baa dacwada geeyey jaamac waxaa loo diray gabadhii la dhibta loo geystay gabadhii waxaa la geeyey oobiga waxaa wax ka qoray oobiyeystihii taliyaha saldhigana waxbuu ka qoray gabadhu waxay sheegtay subaxdaas in ay ninka isjecel yihiin wax dhib ah oo loo geystayna aysan jirin saa daraaddeed wax dood ah oo meeshii oo dhibana ah oo yaallay aysan jirin booliisku haddii qofkii wuxuu xaq u leeyahay qofka dhibta la dhaho dhibta ku dhacday in la wareysto dacwadda odaga keenay laakiin xaqa qofka la leeyahay dhibta waa loo geystay waa gabadha gabadha subaxda waxaa laga qoray wax dhib ah inaan loo geysan intaa markii laga qoray de qof aan dhib loo hayn oo la dacweynayn lama soo xiri karo sidaasaa kiiska saldhiga uu ku baaqday kuna dhammaaday jaamac 2-2 bisha ma dacwoon 3 bishana ma dacwoon 4 bisha wuxuu yimid saldhiga bartamaha Boosaaso halkaas uu ka dacweeyey wiilkii haddii uu dacweeyey wuxuu sheegay wuxuu sheegay waxaa la sameeyey saldhig wuxuu soo qabtay wiilkiiba wacay wiilkii waa yimi gabadhina laab baa loo diray baaritaanka gabadha loo diray 4 bisha waxaa laga soo helay in galmana jirto biyana ay jiraan sida ay sheegi jireen dan ayagu wixii uu sheegi jiray oo dhammaystiran baa laga helay wuxuuna soo bilaabmay maalintii kiisku bilaabmay maalintii 7 ahayd weeye maalintaasi waa 4 bisha wuxuuna bilaabmay 7-20kii bishii hore marka 7 beri kabacdi haddii laga helay arrintaa laga helay wiilkii maalintii marka loo yeeray wiilka waa la xiray gabadhina waa la daayey kabacdi saldhiggii ribootka markii hore gaaray baan canaananay saldhiggii wuxuu la yimi cadeymihii markhaantiyadii gabadhi hayn jirtay siduu u dhacay intaa dhammaan marka uu la yimi waxaan isugu yeeray bulshadii qolyihii baan u yeeray reerkii baan u yeeray gabadha dhalay iyo reerkii wiilka dhalay iyo saldhiggii iyo markhaantiyadii kulli waa isugu yeeray anaa hor fadhiistay cid kale xataa ma hor fadhiisan anaa hor fadhiistay waa dhegaystay marka aan dhegaystay kiiska lagana helay gabadhiina biyo laga helay oo 4 bisha laga helay in galma dhacday laga helay kiiskuna 7 bisha soo bilaabmay markii horetana uusan jirin dacwad aysan gabadhu qabin halka annaga waxaa nooga soo baxday markasta in kiis jiro ama dhilaysi ha noqdo ama ha noqdo kufsa ha noqdo kaas waxaan rabnaa marka annagu wixii aanu aragnay inaanu qorro ka jawaabistiisa maxkamadda iskale annagu markaa inta aan helay waxaan amaray gabadha in la xiro iyo wiilka in la xiro labada la wada xiro gabadha waxaa la socotay hooyadeed iyo aabaheed runtii annaga waxaan ku talagelaynay mar walba sida uu cadaalad loo heli lahaa halkaa waxaa xanaaqay markii aan gabadhii xariga ku daray waxaa xanaaqay hooyadii dhashay iyo aabihiiba
baraha bulshada iyo inta soo gashana iyaga galiyay een waxayna sheegteen inay cadaalad darro ka tirsanayaan een booliska iyo reerka u geysay tacadiga runtii sida wax u dhaceen aad wax u faahfaahin doona ehelada een wiilka iyo booliska iyo dadkii wax baaray iyo marhaantiyada anagu markaa waxaan rabnaa inta aan sheegno inta markay aan labada qof wada xiray waxaan anagu amray labada qof in kiiskooda la baaro een mar walba kiis baa meesha yaala haduu dhileysi yahayna maxkamadda soo dhileysi loo gudbiyo haddii uu sina yahay maxkamadda loo gudbiyo haddii uu kufsi yahayna maxkamadda loo gudbiyo si ay dhiida saasay gacanta ugu haysay dhegaysanaysay maantana haddii uu baraha bulshada galay oo si aad u galay oo xawliya u galay annagu go-aan baan qaadanay hoggaanka si ay dhiida wuxuu qoray warqaddan waxaa loo xilsaaray guddi dhammaystiran oo ka kooban shan xubnood shanta xubnood oo dhammaystiri doona kiiskaas si cadaaladan u geyn doona wiilka iyo gabadhu labaduba cadaalad bay u baahan yihiin annaga ka booliis ahaan xukunku isagaa soo bixi doona laakiin kiiska anagu waxaanu aragnay waxay noola muuqatay in dhinaca qabiilka laysu haysto ee aan laysu haysan dembi dhacay bay noola muuqatay laakiin xukunkeeda iyo wuxuu yahayba waxaa soo saari doonta insha allah bilmillaahi kariim dhinaca maxkamadda annagu waxaan caddayn karaa in galmano dhacday kiiskaasuna toddobadaa beri socday sharcigana uu tegi doono ilaahay idankii qof walbana xaqa uu leeyahay uu heli doono waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka baraha bulshada wax ka raadinaya doonaya inay wax aan jirin ka fufiyaan waxaa idinka fiican inaad wax runa sheegtaan oo dhammaystiran aad iyo aad baad u mahadsantihiin.